السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا له وائد السلامي مرك لي موقال كله صبح نعوان أكسن جمعة جمعة موارق عند الله هاي جمعة غير كذا الله سبحانه وتعالى هن سويح تشيو ساعة الإجابة هو بمارد كفايد استنى الله هن قرده إلهي انتي لما تيها ونحري استغفر يدن هو واسعيو انتي نولو عاف ماذا قبته إلهي عاف ماذا كهوسي ياسشو انتي حنون سنة السنة إلهي سبحانه وتعالى عاف ماذا دقدق هسي دم بدافن هاو غديغو انتي لما تالله هون حريص انا لا جدا شد انا مفيدني سودو واد ولا لهي قالقا هرتا وحا نوضا ان شاء الله قصير وصلي ان سورة البقرة وقف يعني وكوكو ليستين وعافي ماادو ايا نوضا ان شاء الله كدبنا هدو الهي ادم وحير ايا نكسي داري دونا بإذن الله قصدا ناغو هر مرايا سودو واد وحا تشري نين آدو أخرين تشري سورة البقرة een gurigiisa ama qolkiisa fadhiga ayuu ku akhrin jiray een runtii ninkaasi ma sha Allah wuxuu sameey jiray inuu suuratul baqara dhameeyo 3 jeer ma sha Allah qofto ilaahay u fududeeyo ama ilaahay waafajiyo wax dib ama wala hanba 3 mar ayuu dhameey jiray suuratul baqara by day taal noqdo dad maqashaan أنا أقول نودو أن ديارة أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك تهاي أنا أقول لك أن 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 maal maal ma ka mid wuxuu arkay meesha uu fadhiyo meel wax yar ka soo horjeedo derbiga duleel yar oo ku yaala ishiisu qabtay een waxba ma wuxuu danaynin uu iska sii wato quraankiisa maalinka dambe hadana wuxuu arkay duleelkii oo aa u maleeyso intii shalay inuu ka sii yara weyn yahay wax ma uusan sii danayn hadana maalinkii saddexaad ayuu wuxuu arkay duleelkii oo weynaaday aad u la yaabay wuxuu aad u cajabo ayay noqotay quraankiisii uu dhameystay asagoo la yaaban maalinkii dambe ayuu hadana wuxuu arkay duleelkii oo noqday meel dhan oo gacanta la gelin karo meeshii uu tagay gacanta ayuu galshay oo fiiriyay mise waxa ku jirta boorso yar ayaa ku dhex jirto waa hadda meel darbigaasi la socayaa maxaa duleelshay quraankaas ilaahay awoodiisa ayaa duleelisay oo waxaad ogaan kartaa meel suurata baqara lagu akhrinayo inay san joogi karin sixir iyo dhibaato boorsada yareed u soo baxshay mise waxaa ku dhex jiraan wax een maaragtay oo la soo xirxiray wax guguntumaysan wax magacyo qaldan ku qorqoran yahay ayaa ku dhex jiro dabadeed wixii uu raadshay yani fasir tafsiir uu raadshay waxa la hoos inay waxaan yihiin sixir ilaah subxaanahu wa ta'aala ayaa waafajiyay inuu akhristo suuratul baqara dadaalkiisa oo badna awgeedna inuu 3 mar dhameeyo maalinkii wixii gudaha gurigiisa ku jiray ayaa ilaah subxaanahu wa ta'aala banaanka u soo saaray iyadoo cijibisay iyo cid dulelisay aan la arag marka waxaad dareemi kartaa oo ogaan kartaa in quraanka uu yahay mucjis special suuratul baqara inay mucjiso tahay ayaad halkaas ka arki kartaa nahaanti wax sahlan ma ahan een qisa kale aan kugu daraa insha Allah soo ingo iyo qoranyin kasta sala ka magaarisid ee waxa waaye waxa jirto gabar kale oo iyadana suuratul baqara aad u aqrin jirtay oo laasimi jirtay gabadhaas waxay suuratul baqara ku aragtay faa'iidada ee mucjisadu waxay ahaayeen iyadoo gurigeed iska joogta ayaa waxa loo keenay maal maalmaha kamida gabar jaariyad ah een isla markii gabadhii ay guriga soo gashay gabadhii waxay bilowday inay jareeydo ama inay gariirto ay bilowday gabadhii shaqaalaha ahayd waaye guri markay saa u soo gashayba waxay bilowday inay gariirto oo jareeyso wax ay qabtana lama fahmay waa la yaabay ilaa gabadhani waxay ba ahayd gabar ka shaqeysa ama la shaqeysata dadka wax falaan fula ama wax sixira iyo dadka noocaas ayay ahayd marka idan shaqay u soo doonato laakiin qof noocaas ayay ahayd gabadha marka suuratul baqara maalinka saaxrin jirtay oo dheer u laasimi jirtay gabadha markay gariirtay iscelin weysay ee meel istaagti garan weysay
أي وحي تأنو شقدان ما دونيو شقدان ما دونيو سيدي بي اسكاغا بحضي استمركي وحا الأوغادي قبضان إني أهيد قبر لاشق يصدتك وح سحرة أما وح في العنف لاشق يصدتك إني أهيد أيها الأوغادي مركا ما شاء الله لابدا اسكسو عجيب كارت أنك فايدي سنو إلهي نوحو مارك تيك وافاتيو ووحا كارت مهانتي وافاتشنت إلهي بي اسكالي إن قفك هدوس إلهي وح وافاتشنو وحبا ما وافقيو وما عرفت ما أركيو بل سواد أركي كرتا معجزك يوينك يواناق إلى هاي سورة البقرة وح عجيب رونا هانتي أنكو دادالنو ضد بطن أي نلوشو دا بستاي ضد بطن أي ما عرفت لباتو إيو مروك إيو حيكو ترين كسارتاي سبب أغو نقطاي مركا هلو دادال إن شاء الله ما أنتنا واجمعو سالي نبي أنكو دادالنو قصة سالي نبي غايا نوسو لكن een waxa baa yara igu aan ku yara mashquulayo janiska ii diidi inaan sidaas fican u soo tafatiro dabadeedna aan isoo gudbin insha Allah waan isoo gudbin doona hadoo ilaahay oo idmo marka maanta waa jimci aan ka faa'iideysano saliga nabigana aan ku dadaalno ilaahayna abshirta iyo toofiiqda hana waafajiyo xaqana allah nagu dilo runtii een shalay iyo xala laba mar ayaa waxa la isoo shargareeyay een laba gabdhood oo walaal ah oo labada social media ku jira oo ma aragtay in isu jawaabaya wax isu doodo wax isku dirdiraya in labadaas gabdhood shunti in waxa ay markaas isu jawaabay ama wax isku dirayaan ma ahayn wax in diiniyan ama akhlaaqiyan runti aad u wanaagsan waayo qofku markuu yiraa qofka kale waxaana tahay waxaasa tahay sidaasa tahay kaasa tahay markuu dhaho waxay keenaysaa inay dambi inay isku dambaabaan mana wanaagsan waxa wanaagsan qofka inuu markuu arko waxaan isna najiid iyo wanaag keenaynin inuu maaragtay ka gaabsado markii hore sheekadu waana xasaasi ku bilaabatay laakiin waanada waxay isku bedeshay qabiilista tahay saana tahay kaas ayaa tahay mana wanaagsan runtii in aniga is shirgareysan qarkiin laakiin marab inaan dhex galay inaan ka hadlo inaan maartu wax ku darsado waayo de waxaan ogahay markaad wax uun qof uga soo hadasho sheekadu waa sii socona sheedaankun wuxuu ku leeyahay adiga ruuxadaada waa lagu soo jawaabay ee ka jawaab marka waxaan kaliya hun leeyahay qof kasta dantiisa iyo maaragtay aqaladiisa ku mashquulo qof kale iyo reer kale iyo shaqo kale cidna iyo ku mashquulayaan leeyahay maanta waxaad tiraahdo ama waxaad sheegto adiga ku horyaalaan ayaanta horta waxaa socoto wax la yiraahdo challenge runti wuxuu noqday nafti bilaadanka challenge lagu sameeyo saad ogeydeen gabar la gubay saad ogeydeen gabar kale la dilay ee saad ogeydeen gabar baa aan nin guftay ee anuu soo gudbin laakiin gabar aan ninkeeda guftay haddana xal maxaa la sheegay shal xal ila xal ila shaqo la xal gabar baa ninkeeda ceejo ku dishay nafti bilaadanka waxay noqotay in challenge camal loo ciyaaro oo qof mar laga taqaluso subhanallah ilaahay subxaana wa tacaala xaqahana tuso ha naga dhigo dad ilaahay ka baqaaya oo waxa ay geysanayaan jariimada ee dhibka iyo waxa wana ay leedahay oo aakhiradooda u darnay ogaadaan subxaanallah ana waxaan la yaab ama waxa iga dhici weysay gabadha la soo sawiray ee aadka u nafta yar ama yacni qof xoogan aan ahayn ee la leeyahay nin bay ceejo ku dishay ninkaasoo ahay nin u dhibanin askari ah subxaanallah ilaahay waxaan ka baryayna inuu xaqana waafajiyo in cadaalad qeyr qabto ilaahay inuu nasiiyo inuu ilaahay subxaana wa tacaala uu noo keeno dad kitaabka ilaahay iyo sunnada rasuulka wadanka ku dhaqa wanaagsan qofkii qof dilana maaragta xaqiisa waxa uu ilaahay u qoray ama xaqa yacni uu kitaab ilaahay ku xukumo lagu xukumo qofka haddii maanta qof uu dhib geysto ee dhibkaas laga qabto birka maana waa laga nabadgelaa qof kale laakiin haddii qofkii dhib geystay jarimo aad u weyn geystay faraha laga qaado ama aan dhibaato maaragtaba aan laga oofin xadkii lagu lahaa qof kasta waa sameynaysaa waxayna ku dhiiranaysaa isla qofkaas waxaa weydiisanaynaa ilaahay qof caadil ah oo maaragta si saxa wadanka musuqmaasuqa iyo dhibaatada iyo waxyaabaha aan wanaagsanay ka qabta ayaan maaragta ilaahay weydiisanaynaa qisa yaroo dhageysanaya waxay ahayd abu bakar ayaa wuxuu ahaa xilligii oo madaxda ahaa mid yacni subxaanallah asagoo madaxweyne ah
oo magaalada dhan madaxweyne ka ah, haddana sameeya samafal iyo dadka jilicsan iyo dadka maaragta waayeelada ah u adeega ayuu ahaa. Waxaa arkay Cumar isagoo Abubakar dhowr mar guri yar oo buul ah sii gelaya, isagoo weliba isqarinaya. Wuu soo daba kacay meel uu isugu qariyey, markuu guri ka soo baxay ayuu guri ka daba galay. Mise waxaa dhex joogta maamo waayeel ah, indha lahayn, luga lahayn, meel iska fadhiisa, waxay u jeeda male, waxna ma u jeedo, mana socon karto. Markaasuu ku yiri, adoontii Allaah seetaha fiican, ninkan kuu soo galaa muxuu yahay? Wallaahi wuxuu yahay ma garanay, ayay tiri. Kulli waa uu nin wanaagsan oo ii soo gala, muxuu kuu sameeyaa? Waxay tiri, saxaarada halkaas aan dhigana way iga guraa, meesha way iga xaaqaa, waxbuu ii kariyaa, sidan waaye, yacni wanaag badan ayuu ii qabtaa, ayay tiri. Laakiin cid uu yahay aniga ma garanayo, bal fiiri, waa madaxweyne, subxaanaka malikul quduus, waa nin madaxweyne ah. Markaasuu islaantaas lugaha aan lahayn, indhaha aan lahayn ee halkaas fadhisa ayuu isagoo fiiriyaa cid u qori kara oo shaqaale u samayn kara, ayuu isagu wuxuu sameynayaa markuu shaqadiisa habeenkii uu masaajid ka soo baxo oo howlihiisa usoo dhammaysto, inuu sii maro, inuu u hagaajiyo, inuu meesha u xaaqo, inuu waxalla wixii wasaq ka nadiifiyo, inuu sidaa iskugu toosiyo uu ka tago. Cid itihaan uu yahana ma garanayso. Cumar ba ooyo wuxuu yiri, cidda gadaasha xilka qabata ayaa hoogtay, ayuu yiri. Wallaahi dad qof gaari kara ma jira, ayuu yiri Abubakar, waxaa sameynayso. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa madaxweyne caadil ah, ayaan weydiisanaynaa dalkanagana musuqmaasuqa iyo xaqdarada iyo dhibaatada haysato, Allaah subxaana wa tacaala ha nooga qabto, xaqana ha tuso dhammaantooda. Ilaahay dadkaas dhidhinto masaakiinta ee gacanka xaq daran ku baxayna, Rabbi subxaana wa tacaala ha u naxariisto, annagana gadaashoodana ma fidneeyo. Xilli walba in la isku dayo in afkaaga dhigri ka qoynaado, ood Ilaahay xilli kasta xusuusnaato, ood xilli walba Ilaahay barido. Intaad maanta ku shiri lahayd inaad qof u jawaabto, inaad qorto qof maaragta hadalla ka soo baxay, inaad maanta dhan buug ku diyaarsato sheeko ama histori qofeed ee aad tiraa sidaan u ahay, kan u ahay, kaas waxaa ka wanaagsan in dantaada adduun iyo aakhira aad ku mashquusho. Waayo bini'aadanka markii maaragta sheeko ama challenge uu bilowdo labada qof ama qabiil wax salka ku haya ama waxyaabo noocaas markii tahay, ma dhammaaneyso. Waqti badan ayaa maaragtay uga baxayo qof kasta inay qofta kale u jawaabto, qof kasta inay qofta kale iska tiirido, qof kasta inay qofta kale u sheegto reer hebel cid ay tahay, qof kasta inay u sheegto meeshay degi jireen, inay u sheegto yacni sidai ay maarat dad laga amar qaato ama sidai dad u ahaayeen. Waxaasoo dhammaanta wax micnaa oy cid usoo siyaadinayaan run ahaantii ma jirto. Waxaan dhihi lahaa dadkaasoo dhan inay danahooda aakhiriya adduunka kala mashquulaan. Marka waxaan idin leeyahay meel boo joogtaan, subaxnimo wanaagsan, waa subax jimcaa, Ilaahay subxaana wa tacaala saacatu ijaabada hana soo xijiya kheyrkeeda, kuwii ka faa'iidaystan Allah ha naga dhigo. Qof walbana waxaan leeyahay oo maaragtay dareemaya culays, dhibaato dareemaya, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka qaado, hana ugu bedelo farxad iyo shashii barwaaqo. Saacatu ijaabada galabta xilliga salaatu casr wixii ka dambeeya Ilaahay gacmaha u hoorso, Ilaahay bari. Dad badana waxaa jiraan ku guuleysta xilligaas, Ilaah arrimood u qabtay wax alla waxay rabeen iyo wixii se filan Ilaahay uu siiyey. Marka waxaad leeyahay meel boojista walaalahayga qaaliga, subaxnimo wanaagsan, jimcad jimcad mubaaraka idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Like share commentiga waa xaggiina, walaalaha kale la sii qaybsada inshaallah, tu share gareeya. Waxaa idin leeyahay mar kale, iyo isku soo noqod wanaagsan inshaallah.